habeen wanaagsan waxaanu ku bilaabaynaa sahan cirbixin kii ugu weynaa ee lagu dhaqaaqo ayaa dawladda Shiinuhu ay ku guuleysatay in ay ku tagto halkii ugu fogeyd ee abid laga gaaro dayaxa sare. dayax gacmeedka aanay nooluhu saarnayn ee lagu magacaabo Change E4 ayaa degay goobta la yiraahdo South Pole Aitken. dayax gacmeedkan ayaa sida qalab baaritaan ku sameynaya nolosha deegaanka aagaasi oo la sheegayo in dayax gacmeedku uu cagaha dhigtay saacadu markii ay ahayd 10:26 daqiiqo. dhanka Shiinaha ayaa sida ay sheegtay warbaahinta dawladdu muuqaaladan waxa ay muujinayaan qaabka iyo goobta uu u degay dayax gacmeedka maadaama howlgalku ka socday dhanka dayaxa ee ka sii jeeda dhulka. isgaarsiin toosa lagama heli karin halkaasi, sidaa darteed sawirada iyo xogta waxa laga soo dirayay dayax gacmeed kale oo dhanka dhulka markaasi u soo jihaystay oo la sheegayo in markaasi uu ahaa mid markaasi sawirada soo bixinayay. howlgaladii hore waxa gabi ahaanba ay ka dhici jireen dhanka soke ee dhulka. goobta fog ee hadda lagu tagay sahanka dhanka kale ee dayaxa ayaa ah mid tijaabo hor leh lagu sameynayo, waxaana muuqata in sawirkan uu yahay kii ugu horeeyay ee laga soo diro dhankan cusub ee dayaxa laga gaaray. dawladda Shiinaha ayaa markii ugu horeysay waxay sanadkii 2003 ay u dirtay cirbixiyeen meelaha orbitka, taas oo Shiinaha ka dhigaysa dalkii saddexaad ee halka taga marka laga soo tago Mareykanka iyo midowgii Sovieti. haddaba warkan cusub ayaa waxa uu soo baxaya si lama filaan ah uu soo baxay isagoo markii hore ay u ahaa mid sir dawladda Shiinaha oo ka qarinaysay indhaha caalamka. Very little in the way of a preview. waxyar ayuunbaa laga sii ogaa. gebi ahaanba warbaahinta gudaha laguma soo bandhigin tillaabooyinka la sii qaaday ka hor inta aanu saldhigin dayax gacmeedkan. dabcan waanu ogeyn in horaantii December lagu dhawaaqay, waanu ogeyn in qorshaha hawshani ay socotay, laakiin wax kasta oo aan ogaanay ee ku saabsan mashruucani waxa ay ka imaanayaan ila ka baxsan Shiinaha. waxaanu aragnay sawirro muujinaya meel ilaa 15 kilomitir ka sarreysa halka uu hadda saldhiga dayax gacmeedkan. waxay ahayd arrin yaab leh in warbaahinta Shiinuhu iska indha tirto. waxaan isleenahay waxay ku tusaysaa in marka laga tago muhiimadda sayniska ah ee leedahay ay sidoo kale arrintani ku hoos jiraan guulo siyaasadeed iyo kuwa ay dawladdu u isticmaali karto qaab dacaayadeed. The political and propaganda importance of a success.